kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin. Barnaamijkeena qubanaha v o a toddobaadkan sheekooyinka aan idinku hayna waxaa ka mid a heerka abaarta soomaaliya ka jirta oo meel halisa maraysa, haddaba waa sidee xaaladda dadkay abaaruhu saameeyeen ee haatan ku sugan xerye ku yaalla degmada Dolo. Shiinaha oo ku dhawaaqaynu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadin ka geysto colaadaha ka taagan geeska Afrika. Gobolka Minnesota oo nin Soomaali ah la guddoonsiiyey abaalmarin sare uu ku mutaystay howlo caafimaad uu ka qabtay gudaha Maraykanka iyo waddankiisii hooyo ee Soomaaliya. mar kale kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Barnaamijka qubanaha v o a waxa uu toddobaadkan idinka imaanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Mascade. Xaaladda abaarta ee ka jirta Soomaaliya ayaa kasii daraysa, iyadoo meelaha qaarna ay qaramada midoobe ka digayso inay abaartu macluul isu beddelayso. Degmada Dolow ee gobolka Gado, boqolaal barakacyaala ayaa soo gaaraya, kuwaasi oo ka soo cararaya miyiga, ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gargaarka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Soomaalida ugu baaqay in ay dadkooda gargaar degdeg ah la soo garaan. Wariyaha v o a Cabdicasiis Barrow oo tegay degmada Dolo ayaa warbixintan ku eegaya nolosha dadka barakacyaasha ah. Adduunyaan daba roori jirno raacdeyn jirin ari iyo geel iyo lo Iraad Cabdullaahi Cabdi waa 90 jir ka soo barakacay duleedka magaalada Garbahaare ee gobolka Gado. Waxa uu ku sugan yahay xero barakac oo ku taala degmada Dolow. Isaga iyo dadka halkan ku suganba waxay marayaan daruufo adag oo ay sabab u tahay abaarta ka jirta Soomaaliya oo meelaha qaar isku beddeshay macluul. Wax irmaan male, wax laga maalan male, arigana waa dhammaaday. Marka meesha markay saad mi u qabtaan dadyan iska soo cararna, saasaan ku soo cararna. Imise caruura ayaa qoysku ka koobnaa iyo guud ahaan xaaladan? Adigu hadda wax ila joogay, wax dambeeyo hadda badiyaa leyle soo socdo, si aan ku soo socdo weye, tamar ruux waa dhiny. Yaa inta kula joogay? Dad qaraaba ayaa ila joogay. Soddonkii maalmood ee ugu dambeeya waxaa degmada Dolow laga hirgeliyey 3 xero oo ay dadka barakacayaasha ah degaan. Meelaha ugu badan oo ay ka soo carareen marka Gada laga reebo waxaa ka mid a gobollada Bay iyo Bakool. Qaramada midooba waxa ay tilmaamaysaa in abaarta ka sii daraysa ee Soomaaliya ay ku macluulayaan caruur gaaraysa 1.5 milyan oo da'dooda ka hooseysa 5 sano. 7.5 milyan oo Soomaali ah ayaa u baahan gargaar bani'aadanimo, taas oo ka dhigan kala bar shacabka dalkan ku yaalla gobolka Geeska Afrika. Meelasoo ku aragnay diisoor kumidigu diisoor kumidiga ku kooyn dalkan dalkaan ma ah hungurini sheeni onogeedan 4 koowa walaa anroo caruurtaan marka aad ayeeyada u tahay halkan aad ku hayso yaa dhalay? Qori ana dhalay baahi la fariiriyo alxamdulillah. Mursunku dabkun mursunkuna gaajada neysa si u hayo waana dhibmaka qobno saasaa arrintaan eto. Waa gartay waxaan kaa rabaa diinsoor markaad joogteen maxaad ku nooleydeen ood ka shaqaysan jirteen? Waa ayeeyada billahi hoolaan oo dhammaadba erinka dhaqadaanaygaloowaaqobnay loodi erinkaa sare lagnoo arhay meel surug noo waaynay arradiyaasu ku fariirnay magointaa raashoog lakadohay dowlo kooyohaase dowlo aaqal lahalay hereesha ogaadaanan arhay magohaanglay basiin naqadeenaa la siinka dari. Ergeyga arrimaha abaaraha u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo booqday Dolow ayaa waxa uu codsaday in gargaar lala soo gaaro dadka dhibaatada adag ku jira ee ku nool xerooyinka ku yaalla magaaladan. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa
in sida isku gargaari jireen iyo siday isku kaalmeey jireen in dadkooda iyo walaalood u kaalmeeyaan xilli adagaa lagu jiraa. waxaan ku jirnaa xilli afar xilli roobaad ay baaqdeen, midka soo socdana aan la ogeyn inta uu la egyahay. runtii dadka u soo gurmada walaalihiin ah fursadda haysataan dadka inaa wax u qabataan oo ehelkiina ilaahayna ugu dhowaataan, soomaalinimana ugu danqataan. waa isgargaari jirteen, waa istaageeri jirteen. arrintii ha la soo celiyo, waxyaalaha kaloo dhan oo lagu mashquulsan yahayna iska joojino. aan gargaarka bini'aadankii dadkeena tabaalaysan saan gacan u sii lahayn aan ka shaqaynaa dowlaha riyaado. xerada waxaa lagu magacaabaa Kabasa, waxaana ku nool dad fara badan oo barakacyaala, kuwaasi oo ay saamaysay abaarta adag ee ka jirta gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya. dadka halkani ku nool waxay u baahan yihiin inay helaan gacan bini'aadnimo oo degdeg ah, waxaana qof kasta oo halkani ku sugan uu la nool yahay sheekooyin xanuun badan oo noloshiisa la xiriira. dadkan waxay u baahan yihiin inay helaan kaalmo bini'aadnimo. Cabdicasiis Barrow, VOA, Dolo. I'm here in Area 1 IDP camp located in Abuja, Nigeria's capital. Ndi hano ngi kambi ya Mahama. I am here in Sabaribugu district of Bobojula, so western Burkina Faso. Hapa twapatikana Kanyaruchinya, kilometa 10 kaskazini mwa mji wa Goma. I am here in Lusenda camp located eastern DRC. I am here in the Dadaab refugee camp located in northeastern Kenya. This is Shuari 5 IDP camp located in Maiduguri in northeast Nigeria. I'm here to share their stories. I'm Ali Duwedraogo. Neretoko Mohamed Danyoko. I'm Husseina Mohamed. I'm Mahmanur Mohamed Abdullahi. Neretoko Mahmoud Bokum. Al Hassan Bala. Nditieri Vendai Shimiye. Ernest Mwero reporting for VOA. dunida waxaa toddobaadkan laga xusay maalinta caalamiga ee qaxootiga oo ku beegan 20-ka bisha juun. qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in 100 milyan oo qaxooti ah ay gaartay tirada dadka lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan, waana tiradii ugu badnayd ee qaxooti noqota tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. tirada qaxootiga ka cararaya colaadaha ayaa marba marka ka dambaysa sii kordhaysa. sanadkan waxaa kumanaan qof ay ka qaxeen dalka Ukraine kadib duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi. dalalka soo koraya ayaa martigeliya dhammaan dadka qaxootiga dunida ku noqday iyo weliba kuwa lasoo barakiciyey. dalalkaasi ayaa la daalaa dhacaya siday u maarayn lahaayeen qaxootiga dalalkooda soo galay. nolosha qaxootiga oo walba adkayd waxaa sanadkan xaaladooda nololeed sii cakiray, qiimaha cuntada oo kordhay iyo sicir barar ballaaran oo dunida laga dareemay, kaasi oo ka dhacay colaadaha ka taagan dalka Ukraine. kumanaan kun oo qaxootiga muslimiinta Rohingya ah ee ku nool Bangladesh ayaa toddobaadkan dhigay dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in dalkoodii Myanmar ay ku noqdaan. Koonfur Afrikana, kooxa qaxootiga ayaa ilaa bishii May hor degay oo teendhooyina ka samaystay xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR iyagoo ku baryootamaya in waddan saddexaad la geeyo. dowladda Britain ayaa iyaduna wada qorshe muran badan dhaliyey ay dalka Rwanda ugu tarxiilayso dadka sida sharci darada ku soo gala Britain. London ayaa ku doodaysa in tallaabadan ay joojin doonto qaxootiga uga imaanaya dhinaca Faransiiska. Rwanda heshiiska ay la gashay Britain ay ku qaabilayso dadka ay Britain u keenayso ayaa waxay filaysaa inay Britain uga heli doonto malaayiin doolar oo gargaar. diyaaradii ugu horreysay ee qaadi lahayd dadka ay Britain u tarxiilayso Rwanda ayaa la hakiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markii maxkamadda midowga Yurub u qaabilsan xuquuqda aadanuhu ay soo faragelisay. dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay ku dhaqaaqday tallaabo ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso khilaafyada ka taagan geeska Afrika. magaalada Addis Ababa waxaa toddobaadkan ka dhacay shirka Shiinaha iyo geeska Afrika oo looga hadlayo amniga, maamulka iyo horumarinta, waana kii ugu horreeyey ee noociisa. ergeyga Shiinuhu u magacaabay geeska Afrika ayaa shirka ka sheegay in Beijing ay ka go'an tahay inay door weyn ka qaadato gobolka geeska Afrika oo ay hareeyeen colaadaha iyo arrimaha ammaanku. waxaan diyaar u ahay inaan sameeyo dhexdhexaadin nabad lagu dhammaynayo khilaafaadka iyadoo lagu salaynayo rabitaanka dalalka gobolka, ayuu yiri Zhuo Bing
oo ah ergeyga gaarka ee Beijing u qaabilsan arrimaha geeska Afrika. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo madaxbannaanida wadamada iyo wadajirka dhulkooda lagana fogaado faragelinta arrimaha gudaha ee wadamada kale. Beijing ayaa ergeyga gaarka magacaawday bishii Febraayo, wax yar kadib booqasho wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu ku tagay dalalka Eritrea, Kenya iyo Comoros. Shirka Shiinaha iyo wadamada geeska Afrika waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda Djibouti, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Uganda, Ethiopia iyo Suudaan, balse markaa Eritrea kama aysan qayb galin. Shiinuhu waxa uu Djibouti ku leeyahay saldhig military oo ah kan kaliya ee uu ku leeyahay Afrika. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay dakad uu doonayo in uu ku ilaashado danaha dhaqaale ee baaxadda leh ee uu ka leeyahay gobolka geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, gobolka Minnesota waxaa toddobaadkan abaalmarin sare la guddoonsiiyey nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Maxamed oo muddo 22 sanaha ka shaqaynayay howlaha caafimaadka ee waddankan Maraykanka, sidoo kalena gacan ka geysanayay horumarinta caafimaadka ee waddankii hooyo ee Soomaaliya. Abaalmarintan oo sanadkii labaad uu bixinayo joornaalka Minneapolis St. Paul Business Journal ayaa waxaa loogu magacdaray Healthcare Heroes, geesiyaasha caafimaadka. Maxamed Jaamac Maxamed waxa uu ka mid yahay shaqaalaha caafimaadka cisbitaalka M Health Fairview ee hoostaga jaamacadda Minnesota oo dacalka ku haysa xaafadda ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Cedar. Maxamed waxa uu kalkaaliye sare ka yahay qaybta qalliinka ee cisbitaalka oo muddo dheer ka shaqaynayay, waxa uuna ka mid ahaa howlwadeenno caafimaad oo toddobaadkan loo abaalguday. Aad iyo aad ayay ii farax gelisay, waana dhiirigelin weyn inaan helo abaalgudkan. Runtiina mararka qaarkood maba aanan filaynba in aan hawl intaa la'ego baaxaddaas qabtay. Aad baanay ugu mahadsan yihiin dadkii bini'aadanka ah ee ii gartay aan abaalgudkan helo. Maxamed Jaamac oo v o a kula hadlayay bannaanka goobta abaalgudka lagu siiyey ayaa faahfaahiyay dadaalka uu ku mutaystay biladda la guddoonsiiyey. Hawlkarnimo shaqadayda oo aan sida ay tahay si ka badan baan u gudanayay, taas oo ka timi actually dhaqankeenii Soomaaliyeed ahaa war meesha ka muuqo ama ka maqno. Waxa kale oo ay ii siiyeen waxa aan aasaasay NGO ama non-profit organization, hay-ad caafimaadka ka caawinaysa dadkeenii Soomaaliyeed ee joogay waddankii ama ku noolaadeen Ethiopia ama Kenya ama Soomaaliya. Waxaan waday 4 sanoed ugu dambeysay. Waqtigii aan waday ayaan haddana waxaa soo baxay gabadh Neeras ahayd oo ay caawisay berigii aan ka soo qaxay Soomaaliya oo aan dhaawac ahaa aniga oo ku dhaawacmay dab guri dab ku dhacay 1999-kii markaanu Kenya u soo qaxnay ee cisbitaal galay. Cisbitaalkii gabadh baa aad iyo aad ii dhaqaalaynaysay oo aad iyo aad ii caawisay Neersa. Gabadhii 3 sanoedood kadib si aan u raadinayay baan helay. Sheekada lafteeda waxay ka noqotay qayb abaalmarinta ah oo kale, sida abaalcelinta iyo dhiirigelin aniga iyo ummadda sheekadii gaadha oo kale si ay ugu sameeyaan. Imikana gabadhii qayb bay ka tahay organisationkayga ee kooxda Kenya. Madaxda iyo maamulka qaybta uu ka shaqeeyo Maxamed Jaamac ayaa bogaadiyay guushiisa iyo magaca uu soo jiiday cisbitaalkooda. Dr Patrick Mori oo ah madaxa kalkaaliyaasha qaybta qalliinka cisbitaalka ayaa sheegay in Maxamed uu yahay nin cisbitaalka uu keli ah aan gacan siinin ee bulshadiisa iyo dadka kaleba caawiya. Waxa uu caawiyaa bulshadiisa, waxaa kale uu caawiyaa bulshadiisa ku nool halkii uu ka yimid ee Afrika. Waana wax fiican inaan la dabaaldegno. Waxa uu adeegsadaa erayga rajo isagoo ka sheekeeya gabar kalkaalisa oo la yidhaahdo Florence oo caawisay mar uu si xun u gubtay isagoo aad u yar. Waxaan aad u jeclahay sida hadal gabadhaasi ay ku tiri Maxamed uu saameeyay noloshiisa. Hadalkaasi oo ahaa, haddii aan wanaag falo, wanaag baan helaya. Marka Maxamed aniga iyo kooxdaydaba waxa uu na geliyaa rajo maanta inaan la dabaaldegnana farxad ayay noo tahay. Maxamed Jaamac Maxamed oo dhinaca kale maamulaha hay-adda Hebto oo Soomaaliya iyo meelo ka mid a bariga Afrika ka fulisa howlo caafimaad ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka qabaa kamiro dhalinta in Soomaaliya ay ka maaranto in dadkeedu ay dibadda caafimaad u doontaan. Waxa aan organisationkaygu rabaa inuu sameeyo 2 arrimood
in aanu geyno adeegii caafimaad oo ah aqoontii iyo tababarkii iyo trainingkii loo raadiyay dhakhaatiirteeni iyo shaqaalaheeni caafimaadka ee waddankii joogay dalkeena u shaqeynayay ama Ethiopia ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen ama Kenya ha joogeen adeegyada caafimaad markii ku xulana waxbarashadooda kacdo loo raadiyay qalab wanaagsan dibadeena aynu ka maarno shaqaal dadkeeni u aadayay dibadaha ee lacagta faraha badan ku qubayay waxa kaliya inaga maqan iida waa qalabkii ama aqoontii aqoontii qalabkii meel walba waa yaalaan organization-kaygu waxa uu markaa ka shaqeynayaa hagaajintii sida ay u heli lahayn aqoontii dibadda ama dadkeeni Soomaaliyeed oo xubartay waddanka ugu noqon lahaayeen ama dad kale oo in dibadaha in jaamacadaha dibadda ee isbitaalada dibadda ku xidno isbitaalada iyo jaamacadaha gudaha si aqoonteena u korto in dhakhaatiirteena ay hoosho tababar fara badan dadkeenina ay u helaan daryeel caafimaad maxamed jaamac iyo holwadeenada caafimaadka ee abaalmarinada lagu doonsiiyay ayaa ballan qaaday inay sii laban laabi doonaan shaqadooda nafti huraanimo intaasina waxaan ku joojinayaa barnaamijka qubanaha v o a oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada minneapolis ee gobolka minnesota intaynu mar kale dib u kulmi doonno waa bahda qubanaha oo dhammaan toojidi ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta